بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونكسن داود يا شاقي ما هي قدرين تمضن وحلقة عدنا غلا سعطان وتلفيشن كقرنك الصومالية حرونتي سامقالة من يابلس اي ودن كمريكن كا تلفيشن كقرنك الصومالية على ووحد كلا سعطان ليبان شو وعنو كسوق عدنا وحيالها رونتي برشد الصومالي داي كفايدان هنو غطر دانك سياسة دا فانكا ايو سوغانتا ايو لبا دانك مجاجلوينكا iyo waliba diinta dhinaceedana walowba bisha ramadaan ee fado inagu soo hayso hadii ay yiraahdo Liban Show wuxuu idin soo gudbin doonaa barnaamijyo ka hadli doona faa'iidada bisha barakeysan iyo hawlahaasi iyo waliba waxa fado inagu soo haya kale dabaaldegii kooda Luulya ee maalintii xurriyadda Soomaaliya ay qaadatay ee jaaliyada Soomaalida ee gobolka Minnesota aad ay abaabul halkaas ay ugu jiraan todobaadkana caawa studio-heena ee television qaranka ee Liban Show waxa aanu ku soo qaadan doonaa dhalinyaro runtii la baxday urur la yiraahdo Kajo dhalinyaradaas oo bariyahan oo dhan abaabul ay ka wadaan gobolkan Minnesota sidii ay isugu diyaarin lahaayeen waa waalintii xurriyadii waddanka Soomaaliya ay qaateen ay halkaas ku soo bandhigi lahaayeen waxaana la xiri doonaa sida ay noo sheegay inay wado fara badan ee goobaha ganacsiga ee Soomaalida moolasha u dhow ay halkaas ay qabsan doonaan maalintaasina ay isugu iman doonaan dad iyo aad u fara badan ay isugu jiraan hoblada waaberi iyo fanaaniintii qaranka Soomaaliya qaarkood halkan ku sugan iyo waliba fanaaniin cusub ee gobolka Minnesota ku jooga at the same time waxa kale oo halkaasina ay iman doonaan caruur fara badan iyo hooyooyin si ay isugu soo bixi lahaayeen oo si ay u ogaadaan dabaaldegooda hadaba telefishinka qaranka Soomaaliyana si toos ah ayaa lagula socon doonaa meel kasto aad joogtana dabaaldegaasina way la socon doonaa hadii ay baydado studiyaha waxaa ila fadhiya Axmed Xirsi oo ah agaasimaha isku xirka bulshada Soomaaliyeed oo hadii la soo gaabiyo loo yaqaan Kajo ayaan rabaa marka hore inaan ku soo dhaweeyo Axmed waxaa loo yaqaan suicide dadka dhalinyarada ay u yaqaanaan marka hore ku soo dhaweeyo Axmed telefishinka qaranka Soomaaliya studiyada magaalada Minneapolis assalaamu alaykum Liban waa mahadsantahay waana dhawahay waa gartay runtii daawadayaasha Soomaalida runtii caawa ururkan la yiraahdo Kajo markay ay maqlaan dadka xamar jooga Kajo maxay ka wadaan urur dhalinyaro oo Kajo ah sax marka ururkani goor ma la aasaasay muxuu si qaabilsan yahay marka hadafkiisa ururkan horta waxaa la aasaasay 2007 macnihiisana waxa weeye Kajo waxa waaye aan waxaan anaga aan maaratay la shaqeyna dhalinyarada oo aan leenahay ka jooga wax xunba ama ha noqoto dagaal sokeeye ama ha noqoto al-shabaab ama ha noqoto derbi istaag waxaas oo dhan waxaan maaratay ku dhiirigelinaa inay ka joogaan oo ay dantooda u joogaan marka waa kaasa marka dhalinyaradu qaabilsan yahay oo dhalinyaradu waxay leeyahay waxyaalaha xun ka jooga ma aha dadka waaweyn laakiin dadka xataa waa maarta way ku jiraan especially kuwa ku jira siyaasadda ayagana ka joogaan wax xun ay maartay hayaan laakiin focuskan weyn wuxuu saaran yahay dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaa inay waxaanu maartay ay ka joogaan waxyaabaha xun oo dhan ay u joogaan dantooda oo iskuul ay dhigtaan oo ay wax qabsadaan waddankan ka faa'iideystaan maxaa marka sadeed ku doorateen dhalinyarada inaad target gareysaan aad ahdaan waxyaalaha xun ka jooga ma waxaad aragteen dhalinyaradii oo maaragtay gaabko dhinaca iskuulada ay ka darab garaynayaan meelaha qaarkood ay si kale ka yihiin marka hawlahaasi markaad fiiriseen aasa dhalinyaro ahaan ayaad go'aansateen ururka inaad samaysaan si dadka aad u badbaadisaan maxay tahay marka ujeedadiina marka horta waa runtaa anaga waxaan u bilownay waxa waaye dhibaato inaan ku aragnay halkan gobolkan Minnesota 2007-kii waa xasuusataa dhalinyaro badan aan intay baxeen oo maaragtay isqarxiyay dadkooda laayay haddana waxaan dhibaatooyin badan aan ka qabnay gang violence Soomaalidu is dilay Soomaalin kasta meel kasta ay joogaan magaalada ka joogaan markii dhimashadii badatay oo iskuulkii ay soo tagayaan oo waxba aysan baranaynin maaragtay waxaan isku nimidaan waxaan dhahnay maxaan ka qaban karnaa arintan seen ku dhiirigelin karnaa ururka ka jooga wuxuu u taagan yahay waxbarasho iyo suugaan suugaanta waan kusoo jeedinaa dhalinyarada sida poetry-ga gabayada isla markaasna waxa waaye backbone-keena meesha aan maaragtay ka kacno waxa waaye waxbarashada oo aan ku dhiirigelino ama dhinaca iskuulka dugsiga hoose dugsiga sare ilaa iyo jaamacadda way isku xiran yihiin dhalinyarada kulligoodna maaragtay midba mid buu caawiyaa marka waxa waaye program fiican insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa inta hawsha aan ka wadno inaan geyno waddankeena hooyo aan maaragtay u faa'iideyno dhalinyaradeena Soomaaliya ku nool marka ma aha halkan la inaad ka wadaan ururkan ka joog targetkiina wuxuu yahay ilaa Soomaaliya inaad dhalinyarada waddankan Mareykanka iyo
iyo Soomaalida ah iyo kuwa gudaha Soomaaliya ba inay isku xirmaan waxbarasho ahaan iyo waliba inay ismidaystaan waa runta because anaga wadankan waxaan ku deganahay kumilgaar aniga nafaanta dadanka hadlo halkan ku taaganahay oo waligaa waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay nabad noqon doonto insha Allah ta'ala programyadan aan wadnaa waxaan ugu talagalnay inta inaan ku diyaarino laakiin ay ka kacaan ama ay ka hirgalaan Soomaaliya insha Allah ta'ala rajaynaa ان ururkiinan ka joog in runti waxaad saasheegtay heesaha suugaanta iyo hawlahaasina wad maaragtay dadka ku dhiirigelisan si maaragtay in marka heesahaasi ma idinka sameeya ma ururka dhaxdiisa dad waxa ku jira fanaaniina marka sideed marka dadka ugu soo dhiirigelisan fanaaniintii hore baad u yirtaan in dhinaca fanka iyo gabayada waxa noo qaabilsan Cabdi Fitaax fanaan oo la yiraahdo oo ah gabaya wuxuuna ku gabiya maaragtay ingiriiska een wuu qoraa marku dhalinyarada halkan degan oo dhan kulligood waxay u badan yihiin dhalinyar inta ku dhalatay ama dhaqanka Mareykanka ku soo koray marka message kiisa waxa waa asaga sidoo ku soo jiidan laha dhalinyaradaasi to dhinaca poetry aan isticmaalnaa oo loo yaqaan spoken words een dhinaca fankana waan la xariisnaa fanaaniinteena halkan joogo oo program waxaa jira hadda aan qabanay oo la yiraahdo fanka oo maaragtay live music aan geynay iskuulada kabanka sidii loo garaacayo dhalinyaradii aan barnay piano sidii loo garaacay iyo taariikhda Soomaali ay leedahay dhinaca fanka aan ka sheekeynayna in sidaan ka warqabno in ururkiinan in ka joog wuxuu aaday in Washington sax marka socdaalkiina ku aadana Washington maxuu ku sabsanaa socdaalkani horta Washington wuxuu ahaa mid aad iyo aad wanaagsan waxaan tagnay White House ka ama guriga cad oo aan la kulanay maaragtay madaxda sare ee wadanka Mareykanka waxaan u tagnay waxaan soo qaadanaynay bilad sharaf oo nala siiyay oo ahayd shaqeynta bulshada maaragtay hawsha aan qabanay ilaa hadda 6 sano la soo dhaafay hawshana meel dheer way gaartay marka taas awgeed ayaan xaq u tagnay waxaan la kulanay dadkaas alxamdulillaah waxaan rajaynaynaa inaan ku laabano mar labaad hadana sanadkan dhexdiisa waliba bishan soo socota foodan ku soo hayso inaan mar labaad noqono dulaarada xaq ku laabano marka aad ururkan sameeyseen oo dhalinyaradana aad ugu talagasheen waalidiinta caruurtaasi in maxaad ka heshaan oo awards ama feedback ah dhinkooda marka run ahaantii horta awardka ugu weyn oo aan helnay wuxuu ahaa community award oo la siiyay laba bilood intaan aadin Washington aan la siiyay and taasna waxay noo ahayd waxaan dhan aygaan oo qiimo badan sababtoo ah markay community-gii maamooyinkii hooyooyinkii abayaashii ay ku dhahaan waa ku aaminsanahay wax hawsha aad qabaneysid waa ku garab taaganahay taas waxayna tusaysaa maartay inaa hawsha aan qabanayna ay tahay hawl fiican oo aan hore u sii wadno soo marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dhinaca maartay taakulaynta ayna siiyaan dad deegaanka dadka degan in marka in sida aad runtii bariyahan ba magaalada Minneapolis marka aad aragtid abaabul runtii aad isu diyaarinaysaan oo flyer meelo ku dhigan aan aragnay diyaar garowga sidii loo soo dhaweyn lahaa in maalintii wadankii Soomaaliya xurriyadda ay qaadatay 2 Luulyo sax marka een abaabul kasibal ururkiina ka joog oo qaban qaabinayo bal inaga waran horta inta aan gelin abaabulka waxaan rabaa inaan ku sheego ka joog waxbarasho iyo suugaan kaliya ma qabano een waa u doonaa dadka gobolkan degan iyo meel kasta ay joogan Soomaali ay joogto hadda recently waxaan qayb weyn ka qaadanay dhibaatooyinka ka dhacay South Africa oo lagu laayay dhalinyarada Soomaalida ahayd Allah u naxariisto ayaga familkooda een yaani anaga waxaan u taaganahay ama aan u heeganahay danta Soomaaliyeed een meel kasta ay joogan dhibaato qofkii haayo waxa ay maaratay dareemayaan inaan u cod ku noqono oo waxaan keenay magaalada qunsulka u fadhiyo Chicago ama Mareykanka oo ka socda South Africa aan keenay insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa inaan aadno South Africa oo aan dawladda la kulanno oo dadkii aan la kulanno oo maaratay ayagana aan dhahno dadkina aan maaratay need u soo dhisno dawladdina aan dhahno inaad maaratay wax ka qabataan waxaanayto een taas day aan kasi gudbo oo dhinacaanayto hadda aan wadno hawsha aan wadno oo ah dabaaldega maalinta xurnimada aan qaadanay waa maalin aad iyo aad iyo aad u weyn sanadkan waxay kaga duwan tahay 2012 sano la soo dhaafay sanadkan dowlad ayaan leenahay oo adduunka dhan laga yaqaan oo caalamka dhan ay la socdaan taas awgeed ayay tan aad ugu weyn tahay markii hore waxaan iska ahay dadka dowlad la'aana wadan wadankiisa baab baasan yahay ku meel gaara laakiin hadda rajaa jirto dowladda waa aaminsanahay insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo waxay qabanayaan ee taas awgeed ayaan waxaan isku daynay tan inaan ka dhigno mid aad u weyn oo ay ka soo qayb galaan Soomaalida gobolada degan gobolka Minnesota iyo nawaaxigiisa
iyo dadka aan ahayn Soomaalida si aan u tusno dhaqankeena ma aragtay hidiyada dhaqankii u tusno ciyaarihii aan ugu dhiirigelino diin oo cuntadeena banaanka aan soo dhigno aan tusno dad calankoodi oo soo laabtay oo ma aragtay oo aaminsan dad wadan la inay yihiin oo insha Allah ta'ala laakin ahmed markaad fiirisid dhalinyaradan idinku adaabusheen oo ururkan ka joog la yiraado marka dhalinyarada runtii qaar ba halkan ku koray sax weligoodana ma aragtay maysan arkin dawlad wadanka Soomaaliya iyo markay ay qaar kood aad u sheegtaan dabaaldegina maalintii xurriyadda wadankeena Soomaaliya la qaatay ayaa loo dabaaldegay dareenkooda dhalinyaradaas markaa sayihiin wallahi horta run ahaantii ay u qiroodeen kulligood shaayan waxaan soo qaadnay calamada calanka Soomaaliya kun xabaan dalabnay oo aan rabnay in dadkana u qaybino kulligood waa qiroonayaan aniga iskula hadlay wadankan waxaan imid aniga 12 sano jiro laakiin aniga waligaa Soomaali aaminsanahay marka waxa waaye waxay aaminsan yihiin ba hadda inay tahay waqtiga ugu fiicnayd ee wadankooda ku noqon lahaayeen kulligood way sugi la yihiin inta ay kaga noqonayaan Soomaali oo maarta qayb weyn ay ka qaadan doonaan marka ayaga awgood iyo inta ku dhalatay iyo inta xogaa ayagoo yar imaatay iyo inta weyn oo dhaqankooda ka sii tagaayaba waxaan rabnaa sanadkan inaan tusno inaan nahay dad maaragtay dhaqankoodii haysto inaan tusno maaragtay quruxda iyo asnaanta ka muuqata Soomaalinimada inaan tusno haddu ilaa yiraahdo maadaama ururkiina aad u qaabilsan yahay dhalinyarada sidii ay u badbaadin lahaayeen ay horumar ay u gaarsiin lahaayeen waxyaalaha xun ay ka soo celin lahaayeen musku daydan wadanka Soomaaliya xiriir ah dhinaca dawladda kooxan maaragtay ee ku biira mar walba dhalinyarada afduubta ee shabaabka ku biira sidii maaragtay loogu soo celin lahaa programme noocyadaas ma jiraan aad u diyaariseen wacyigelin ay ku sameynayaan dhalinyarada sida waxyaalaha xun ay iga soo laabtaan ama koorsooyin loo furo ama meel oo wax mataqaan tababar ay ku sameeyaan hawlahaasi sax horta run ahaantii arinta u weyn oo markasta aan ka hadalno waxa waaye sidii aan ku badbaadin lahayn ubadka soo kacaayo ama dadkan oo maartay al-shabaab dhalinyarada intay qaadaan oo maskaxdooda ay bedelaan psychologically oo wax kale ay ku abuuraan seen maartay wala xariiri karna madaxweynaha markuu halkan yimid waxaan ka mid ahayn group soo dhaweeyay alxamdulillah waa si fiican buu nola hadlay oo wuxuu nagu yiri wadankan markii si hawsha hadda ay ku jiraan oo ah maamul goboleedyadan iyo waxaan markii saas looga baxaba insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa inaan intaan wadanka ku laabano oo maaragtay aan dhiirigelino ama wacyi gelino dhalinyarada hadda waxaan la xiriirnaa dhalinyaro aad u fiican oo la yiraahdo Youth for Somalia Cabdullaahi Ashwaari oo jooga Xamar nin dhalinyaro ah waaye oo wadanka aan ka soo bixin wuxuu maaragtay hoggaamiye u yahay dhalinyaro badan oo Soomaali ah maalin kasta baday joogaan wadawada wacyigelin raadiye ka hadlaan intaas way naadinayaan oo ma baqaan xataa waa dad aad iyo aad aan maarta ugu faraxsanahay hawsha ay ka wadaan Soomaaliya annagana qaybta aan ka ciyaari karno waxa waaye in dawladda maarta ay soo dhaweyso insha Allahu ta'ala waxbarashada aan wadno iyo wacyigelinta aan wadno inaan xagga ka howlgelino diyaar aan u nahay waqti kasta inaan noqono ama wadankeena intaan ku laabano ragaan maaragtay oo caruurteena isticmaalaayo intay ayaga caruurtooda dibadaha geeyaan oo maalin kasta ku dhahaayo okay adiga isqarxi intay u dhiibaan bambo oo ayaga gadaal fariisanaayo fulayaasha ah inaan tusna aan dhahno listen yusuf ku isticmaalin ninkan haddii jannada la wada galaayo oo maaragtay qarxiska jannada lagu galaayo asaga mu maaragtay isdilo yaa jannada diida adduunka qof jannada diidaya ma lahan marka waa ujeedaa inay tahay waxaanay tahay wax siyaasad ay ka dambeyso wax wadamo kale oo aan ogeyn ay ku lug leeyihiin an insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa maaragtay Soomaalida meel kasta ay joogaan inay runta arkaan oo la iska celiyo cadowgan oo naga hortaagan inaan horumar gaarno insha Allah ta'ala hayagda wadaasha qiimaha iyo qadarinta mudanaa oo wali waxaanu bartamaha kaga jirnaa wareysigii gaabnaa oo la yeelanayay madaxa ururka runtii ka joog oo la yiraahdo Axmed Xirsi oo runtii gobolkan Minnesotana ay yihiin dhalinyarada ugu firfircoon ee sidii maaragtay u badbaadin lahaayeen hawlaha faraxa xun ay ku jiraan dhalinyarada kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa gudaha haatan dadka Mareykankaba waxaa jira dhalinyaro aad u fara badan oo runtii iskuulada ay ka tageen laakiin waxay u taagan yihiin ururkan ka joog sidii ay maaragtay magacaba ayaad ka garan kartaa oo la yiri ka joog macnaheedu iska joog ma aha waxyaalaha xun ka soo joog waayo marka barnaamijkaasi ayaanu wali bartamaha kaga jirnaa Axmed runtii dhalinyarada halkan joogta sax
إن مركات كلها هذا شان أرمها إن حمر كسع ذا أما إسقرحين تاني هولهاني إن درين كود محد سي سي أم ليان مركها ولها سي مرك مركات ما كل هذا شيء اللي يرد هالك عن جوجل إن وكل هذا اللي أو ما ركتي حاسة من هذا كور رواية أما بلاي لوي قانو راديكال ماينز إن كل جود إلا هذا ولايا بين ومن واحد واحد لقنا أقول أنا ما أهان سيد قف بين آذنا ككت عاد عن كرتا إسقرحي oo dadkaagi maalin kasta baabii maamuyin aruur waalidiin you know weli yaabin yihiin wax ku cusub waay marka waxaan isku daynaa maalin kasta inaan ka dhaadhacsiino waxaan inay yihiin wax oo maartay cusub waxaan inay yihiin wax oo rag siyaasad wato gooni ah ama agenda gooni ah inay wataan ay yihiin and aysan marnaba niyadooda aysan ka saarin Soomaaliya you know the hope is there wal aaminsana ina wadanka inuu soo noqonaayo insha Allah ta'ala marka waxa waaye waa arin culus aan ma ka seexanayno intii aan ka gaarayno maartay horumar oo ciyaalkaan aan kaga joojinayno waxaas maskaxdu marka tan hadda aad soo wadaanaysan ahayn maxaa kale oo soo wadaan oo barnaamijyo kale ah oo after 2 luulyo markay dhamaato aad maartay jaaliyada soo bandhigi doontaan oo kamida bishii barakeysnaad runtii ayaa fudud inagu soo haysa marka programo ku saabsan ee ramadaanka sidii dhalinyarada laftirkooda ay loogu buraarujin lahaa ay u soomaan ay tahay maartay in waxyaalaha xunka kaga istaagi lahayn marka hawlahaasi aan ka waran marka horta alxamdulillaah bishan bil barakeysan ayaa fudud inagu soo haysa ramadaanka in ramadaanka waxaan isku dayna maartay waxaan sameynaa casho ama afar casho adiga afur aan sameynaa marka isku keen dhalinyaradana waxa ka faa'iideysanaa waxaan keenaa maartay marba masaajidaan waxaan ka codsanaa sheekh inuu loo yimaado oo wacyi geliyo caruurta bishan barakeysan waxa ay tahay in taas ka dibna waxaan soo wadnaa oo aan sameynaa sanad kasta caruurta waxaan u kaxeynaa wax loo yaqaan summer camp oo ah magac wala wiilashana waxa ka xeynaya anaga gabdhahana waxa ka xeynaya gabdho magaalo kale la geynaya oo adiga laba week ay waxay ku jiraayaan meel camp ah ama camp arno Soomaali wax lagu dhaw baadiye meel xara ah xaraas waxay ku baran doonaan leadership waxay ku baran doonaan prevention of mahal ahay diseases caafimaadka waxay baranayaan how to hormar si loogu gaaro maalin kasta waxa waaye waa workshop maalin kasta waxaan wadnaa wax laga hadlaaya labadaas week banaan ma jiro computer ma jiro waxaas dhan waa la iska xiwada xiraaya dhalinyarada waxay focus gareynayaan kaliya maaratay leadership qualities inaan ka soo saarno markay ka soo baxaan programkaasi to inay realize gareeyaan maaratay waxa meeshaan ay ku haystaan oo aysan dhalinyarada kale haysanin oo maaratay ay dhahan alxamdulillaah in u faa'iideeyaan bulshada kale so waa program aan aad iyo aad ugu faraxsanahay in sanad kastana anaga inta caruur aan aragno ilaa 2500 ayaan waxaan u sameynaa mentorship oo maartay aan ka caawinaa school programs job searching and waxyaabaha sayto so alhamdulillah waxa waaye waa hawsha waa wadnaa laakiin support badan baan u baahanahay aadiyad runtii shaqo fadhiican ayaad maartay aad u qabanaysaan jaaliyada in ku nool gobolka Minnesota iyo waliba in marka wadankii Soomaaliya meela inkastoo aad wadamada gobolada kale aad aadaan in midan ku jirtaa marka wadankii Soomaaliya inaad aadaan een programadaas oo kaleena halka aad geysaan maadaama aad u baa sheegtay nin kale xagga jooga oo urur ku saayn ma taqaana dhalinyarada ku saabsan halkaas ay joogan xiriir ah oo isku xirka inaad isku xirnaataan oo maaragtay wada sheekeyn iyo wali baa dhalinyaradan halka intay ka baxdo xagga ay tagto ay kuwa kale u soo faa'iideysan ay soo laabtaan ay goor maaragtay dhibaato waxba aan u soo geysan ay waxbarasho ay kaga faa'iido marka hawlahaasi midin ku jiraan marka aan sameyn doontaan way nagu jiraan laakiin horta nimanka arshada ma deyn karaan waa subhanallah waxa muddaa maaragtay markasta oo aan isdhahno bishaan isqaban qaabiya oo baxa maaragtay inay wax qarxinayaan meel inay nala socdaan aan muddaa maskaxdana anaga la shaqeynayaan insha Allah ta'ala horta waqtigooda uu soo dhamaanayo saada u jeedid xamaasad weyn ayaa socoto oo ah maamul goboleed waxa muddaa qof kasta maaragtay xiradiisa intuu xeerto oo maaragtay federalism-ka haa oo intuu isu soo habeeyo u dhaho okay adiga la geeskaaga soo dhis anaga soo dhisanaya aan isku imaano een marka rajo weyn aan ugu jirto insha Allah ta'ala one of the programs arbna xaq inaan geyno waxa waa programkan loo yaqaan take off program oo ah isku xirirka iskuulada dhexe kuwa sare iyo jaamacadaha iyo kuwa jaamacadaha ka baxay oo banaanka jooga oo maaragtay shaqooyin haysto business yale ama any profession ay ku jiraan ba inay caawiyaan dhalinyarada jaamacadda ku jirto kaas aan rabnaa insha Allah ta'ala inaan geyno Soomaaliya meel kasta oo aan ku rajaynahay inuu maaragtay una ka shaqeyn doono haddii Ilaahay raaxo waa gartay daawadayaal wali waxaan u bartamaha kaga jirnaa in waraysigii runtii telefishinka qaranka Soomaaliya iyo waliba Liban show mar walba waxa uu bulshada Soomaaliyeed u keenaa
sidii waxyaalaha ay uga faa'iidi lahaayeen haatanna waxa u jeedan waxana la jooga wiil dhalinyaro ah oo runtii urur ay sameeyeen ururkaas oo la yiraahdo kajoog macnaheedu waxa ay tahay waxyaalaha xunka ah kajoog hadaa dhalinyaro tahay iyo hadaa nin weyn ay tahay ba waad ogtihiin waalidiinta ee caruurta halkan joogta ee ma xukumi karaan laakiin dhalinyaro ururkaas sameysatay hadii ay waxyaalaha fiican ay u sameeynaayaan oo ay leeyihiin inta uma fiicna fankaaga saas u yeelay diintaada sidaas ay qabtaa in waalidkaas sidaas uu nagu soo barbaariyay runtii arrin aad u wanaagsan waa urur loo baahnaa ee jaaliyadda soomaalida ee gobolkan minnesotana inay waalidiinta ay mar walba caruurta ay soo raacaan si ay maalmaha ay qabanayaan sida ay noo sheegeenba ay camp ay aadi doonaan meelo xero oo maaragtay lagu tababarayo dumarka ayaa wada si ay noo sheegeen iyo weliba howlahaasina waalidku waxaa laga rabaa inay mar walba ay kasoo qayb galaan howlahaasi axmedow waalidiin fara badan ayaa ku daawanaysa waalidiintu runtii waxaad moodaa inay dadku badanaa haweenka ayaa maaragtay ugu firfircoon markaa fiirinaanka waalidka ay caruurta ka warqabatida gobolkan dadkan qurbaha markii la yimid waalidiintii badanaa dumarka halkaa ugu badan marka waalidiintan ku daawanaysa maadaama ururkan aada samayseen oo dhallinyaro ah ku beesgaraysan sidii dhallinyarada loo badbaadin lahaa horumarkooda loo geyn lahaa maxaad kula dardaarmi lahayd eedna ka codsan lahayd dhallinyarada waalidiintanaya horta aada umahadsan tahay arrin wanaagsan waaye maamooyinkeena soomaaliyeed dumarka soomaaliyeed kaalin weyn maaragtay ayay ka dheelaan ama ay kaga jiraan bulshada soomaaliyeed halkaanayto markastana marka laisku imaanayo ama event aan qabanayno way ka muuqdaan aada iyo aada ay ugu mahadsan yihiin waxaan rabaa inaan u sheego annaga waxaan u taagannahay in caruurteenna aan caawino aniga idinla hadlaayo waxaan ahay waalid aabaan ahay saddex cunugaan leeyahay ma rabi ciyaalkayga maaragtay inay halaabaan waddankan waa ogtihiin dhibaatooyin badan uu leeyahay wiilasha haddii aysan lahayn meel figar ama aysan lahayn aabe garab taagan oo meel kasta u kaxeeyo oo maaratay ka warhaayo dhibaatooyin badan ayuu kala kulmi karaa waddankan oo waxaa laga yaabaa intuu iskuulka ka tago ama markuu iskuulka ku jiraba markuu iskuulka ka soo baxo iyo intuu ku jiraba muxuu sameynayaa cunugaaga inaad la socotid marka waxaan jeclaan lahaa inaad nala soo xiriirtaan oo ka joog ala soo xiriirtaan magacayga waxaa la yirahdaa axmed xirsi taleefankayga waa idin siin karaa websitekana waxaa waaye kajoog .org waxaa waaye kajoog.org waxa aan qabanno oo aan waqti badan gelinno annaga free aan ku shaqaynaa 40 hours 60 hours week kasta waxaan u gelinaa waxa waaye horumar saan ku gaari lahayn generationka annaga naga hooseeyo saan ku badbaadin karnaa oo maaragtay diintooda dad haysto dadkooda aaminsan waddankooda wax u qabta say ku noqon karaan saan ku soo saari karnaa dhaktaro lawyero science injineero saan ku soo saari karnaa annaga taasaan u dagaalamaynaa insha allahu tacaala waxaan jeclaan lahayn inaan noo imaataan maaratay oo xafiiskan imaataan xarunteena waxaan leenahay laba xarun midna waxay ku taallaa irin prairi midna waxay ku taallaa sidar agteeda insha allahu tacaala haddana xarun kalan waxaan ka furi doonaa St Paul oo maaratay soomaali badan ayaa degan marka waxa waaye wax kale ma qabano waxaan qabanaa maalin kasta waxa waaye dhallinyarada si aan ku dhiirigelin lahayn sidii aan ku tusi lahayn cunuga qof roomaaralo oo ku daydo waxa laga yaaba xoogaa inuu dhaho niyadiisa aniga waxaan maxaan u qabanayaa maxaan iskuul u aadaayaa maxaan u kalahayaa qof shaqo haysto guri fiican leh nolol fiican ku nool oo dhallinyaro ah markuu arko asna dib u fikiraya mogta wuxuu isleeyaha okay noloshaan haddaan rabo aniga waa inaan waddadan u maraa marka annaga waddadii inaan tusno aan tusno rag maaragtay magaalooyinkale xataa waxaan ka keenaa professoro soomaaliyaan ka keenaa waxaan leenahay waxa la dhaho invisible arts dad kalaan keenaa si ay u arkaan dhallinyarada xataa kuwa jaamacadda ku jiro jaamacadda markaa ku jirtid noloshu ma sahlana aada bay u adag tahay marka ayaga xataa waxaan tusnaa dad ka baxay jaamacadda inay jiraan oo maaragtay dhaktaro ah lawyero ah injineero ah shaqaysanayo oo wax qabsanayo nolol fiican ku nool den qofkii maaragtay niyadiisi kore usoo kacaysaa marka waxaan jeclaan lahaa inaan noo imaataan aan isbaranno ilmihiina ilmaheenna waaye ilmaheennana aan maaragtay aan waddankan aan maaragtay aan ka ilaalino waxyaabaha xun ay ku jiraan haddii aad hadda xabsiyadoo kale haddaad tagtid annaga waa tagnaa xabsiyada inta ku jirto caruur you can imagine oo soomaali ah oo waxyaabaha lagu haysto ay kamid yihiin drugs ay kamid yihiin xatooyo ay kamid yihiin dil marka haddii aan iska warhaynin waxa waaye dhibaato weyna meesha ka dhacayso marka waxaan jeclaan lahaa inaa intaa noo imaataan hawshana aragtaan nala shaqaysaan oo idin kale nakala qayb gashaan hawshaan aan wadno because kulligeen haddaan isku duubanna sidii loo badbaadin lahaa ubadkana oo maaratay aan isugu diyaarin lahayn brito hadduu la yiraa waxaad soo wadaan diyaargarow sidii loogu dabaaldegi lahaa maalintii xoriyaddii waddankii soomaaliya uu qaatay 1 luulyo sax
إن كود لوليان روتي سنة كان وسنة أدوغونا سن سنة ذي هوري لصور دافعي صح والدولة فدرال عيان لنا وارن مركا إن دتك كداونا يا صح إن محاد وشيء اللي هيد أو كأدن سدي مارتي غصو قب قري العيان صح قابط الوقا بناين واحد صح إن بدنا وحلوية غانين الوقا بطلق ستريت صح إن حلي سمر نوي كسو أدي صح مركا إن goor ma la qaban doonaa barnaamijkaasi ee inkastoo ay ku soo aadi doonto maalin shaqo ah marka sideed ma aragtay ayadii barnaamijkiina la qabtay ee dadkii wadankan deganna ay shaqadooda aysan ka habsameen oo ay u shaqeystaan iyo koodu luuliyana dabaal degina loo sameeyo saw sameeyeen doonti marka ururkiina marka aad u sheegileen marka horta runta ee horta maalintan maalin aad iyo aad u weyn waay ee waxaan jiclaan lahaa ama aan raba ama in ka codsanaaya dhamaan Soomaaliya degan magaalaha magaalooyinka mataanaha ah iyo nawaaxigaba ina ka soo qayb gashaan waxaan qabaneynaa sanadkan waxay ku soo aaday Monday kooda Luulyo waa maalin shaqo isniin waaye marka waxaan sameeyneynaa Sunday haddii Ilaahay raado maalinta Axad ah oo ah June 30th sodonkeeda ayaan qaban doonaa waxaan ku qabaneynaa meesha lagu qaban jiray oo ah Pleasant iyo Blessedale inta u dhaxeysa anaga noo xiran tahay waxaan keenayna waxyaabo badan oo caruurta aad iyo aad ay uga helaan sanadkan because theme sababtan u sameeyayna sanadkan waxa waaye waa sanadkii waxa waaye dhalinyarada the youth is coming and it's our time waqtigaani waaye waxaan keenayna in hadu la yiraahdo in geeli geelan keenayna caruurta ay raaci karaan fardaha yaryar oo poniga loo yaqaan ponies aan keenayna iyo waxaan ku soo darnay sanadkan inaan sameeyno xero yar oo aan maartay waxaan ka aragnay maartay YouTube kan ka aragnay marar badan baadiyaha waxa la han jireen guri yar iyo meel yar oo Soomaali aqal Soomaali iyo ariga lagu haayo soo waxaan dalabnay 12 ari ah iyo 4 aan maxal dhaha sheep oo ido soo guri yar aan dhiseyna yani to kind of show dadka inaan tusno dhaqanka Soomaalida maartay you know yani waxa waaye wax lagu farxo moogta marka gurigaas yarka ah hortiisana waxa farinaya wiil iyo gabar oo hidii dhaqankay wato oo gabay iyo gaarar isku tirinaya maanta dhan waa maalin aad iyo aad maartay aan ugu faraxsanahay nagala soo qayb gala caruurta keena waalidinta keena kulligeen imaada calanka Soomaaliya soo qaada aan isku imaano oo maartay maalintaas inta aan tusno dadka meel kasta joogaanba adduunka aan tusno in aan nahay anaga dad hal wadan leh hal diin leh hal dhaqan leh maartay I mean wa wax markaan ka hadlo waan qeyrooda wallahi run ahaantii is really wax oo maartay aan hadal ku soo koobi karo ma aha yani the significance of this day waxa ay la mid tahay calankan waa iska wadnaa oo maartay waa iska jiinaa laakiin dad oo soo dhintay dhibaato u soo maray in aan tusno in xurriyad aan qaadanay wali waxa moodaa in aan ku jirno maartay dad xurriyad aan lahayn oo maalin kasta dhibaato iyo qahr isaga jiro laakiin adduunku waa in aan tusnaa in aan soo laabanay Soomaali way soo noqotay shacabkeedu way soo noqday dadkeedina way soo noqday nagala soo qayb gala insha Allah ta'ala maalinkaas and I promise you hawaya maalin aad xasuusan doontaan insha Allah ta'ala ay noqon doonta haddii la yiraahdo waa hagaag daawadayaal dhageystayaal intaasii ayaan ku soo gabagabeynayna wareysigii gaabna oo aan la yeelanay Ahmed oo ah isku xiraha agaasimaha isku xiraha bulshada ee Soomaaliyeed ee ururka la yiraahdo kajo oo asaga madax ka yahay gobolka Minnesota lagu aasaasay hadaba sida uu ino sheegay in aad ka soo qayb gashaan maalinta kooda Luulyo oo ku aadan tahay maalin isniin ah oo ay tahay xilliga shaqooyinka ay dadku ay wada shaqeysan lahaayeen sidaas darteed ayaa loo soo hormariyay ay ka dhigeen maalinta bisha sodonkeeda oo Axad ah ayna ku qaban doonaan si ay ino sheegeen leg iyo meelaha Soomaali Carmel Ball ayaad garanaysan agteeda iyo Walgreenka halkaasii ayaa noo xiri doona halkaas ayaan lagu qaban doona hadaba waxaan idin leenahay hadaanu nahay bahda SNTV telefishinka qaranka Soomaaliyana hadii aad joogtid dalka Soomaaliya iyo meel kasta si live ah ayaa halkaas igala socon doontaan hadii ay bayraado barnaamijkaasina toos ayaa igala socon doontaa telefishinka qaranka Soomaaliya waxaan rabnaa inaan isku dayno hadii ay bayraado madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna inuu si live ah qadka u soo galo asagoo u mahadcelin doona hadii ay bayraado umada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka iyadoo maanta ay tahay dabaal degoodana ay halkaasina aan jecelnahay hadii ay bayraado anaga ka sabab ka balan qaadnay aase SNTV ahaan marka balanteenu waa inaad ka soo qayb gashaan maalintaasi waa maalinta 20kii sano la soo dhaafay xafladaha la qaban jiray waxaan u maleynayaa inay ka duwan tahay midan aray ayaa la keenay aqal Soomaali ayuu noo sheegay inay keenay doonaan halkaasi iyo waliba waa maalin maratay calankeenna aad loo aqoonsan yahay
دتك أجنبي قاعه وأنا لد جنة هاي مركا ينوصل بحان حتى ويوجيهين ويدريمي كران سانسانكا إيو إنا يتهاي مالين حرية دا سومالي أي خادتي أدب لو دريمي كران هذا بقى يعني لو بين برنامج كاسي ستوس أو قصة قد قرا دي أبي يرهدو واحد هالك أذكر كده دون تروح يلعبو فربنا أنا أدب مصنطة Thank you so much أدب مصنطة السلام عليكم وحنا نسكت عفينا أنا جوا ليبان حسين ليبان شو إيو تدبات كده بينا وعاد كده وان دون تان وحايلين سو صعدة فرتون عمر أو رنتي أنو كبر يسند دونه هسه عصب أو كأدن دليل كيلوجيستي إن سومالي ذا ودن كا سود أفريكا أيانو كبر يسند دونه فرتون عمر أي استوديو هنا تدبات قدمنا أنكو سوق هذا دونه وأنا جوا ليبان حسين السلام عليكم السلام عليكم